waxa dalkaas imtixaanka waxa ku jirtay khaatimo waxa erigay waxa ku jiray goor may khaatimo in qaadatay xornimada oo 25 bay qaadatay ma waxa si qaadatay waxa si qaadatay marka in ha waxay doonto ma ahaato si kasta arintaas u dhacdo waxa arintaas dul taala xisbiga kulmiye waana ka xumaa arintaas maanta inay dhacdo waxaan ka xumaa askarta rasaasta ridaysa oo ardayga yar ee waligii aan arag meel xabadi ka dhacay marka haweenida foosh ku yaraad kaatay lagu mudo ridiisay bay ku noqotay in aan noo gudiga la kulano dareebul goolana waxaan leenahay de gudi soo sameeystay idinkana gobolnimadii aan nagaa idin hayne nala kulmoon inta nala kulmaysaan ayuu ba ka xigtay idinkana gobolkiina si dhaqsaa loo soo furfuro iska daa inay degmo waansixiyaan jiritaanka balgoodaan xisbiga kulmiye oo goleen iyo nimanka jooga marka run isu sheegno waxaba dhibaysa balgoodla wada loo sameeyay balgoodla gobol la siinay oo waxba yeynaa been isu sheego oo iskaranayna xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisii kuwa maanta joogaba waxa xataa dhibaysa magaca balgoodla dhibaya iska daa inuu xuqafaan runtuna waa taas iskuulkan igu xiga oo imtixaanka uu ka socday Faarax Umar waxaan ka xumahay askarta rasaasta ridaysa oo ardayga yar ee waligii aan arag meel xabadi ka dhacayso ee maqla xabada shaqo dheeda sidiisii kalena confuse qaba ee ka fikiraya talo su'aasha wixii lagu soo dhigay maxay ahayd kaga jawaabtaa shaqada xabada markuu maqlo waxaa laga yaabaa wixii uu qori lahaa inay ka kala yaacdo shalay waa arkayseen iyadana geemilay runtii wixii ka dhacayay waxaan horta awal u soo jeedinayaa booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ardayda inaanay ku sameyn wax ka argagixiya inta ay imtixaanka ku jiraan iyagana waxaan leeyahay deganaan ku gala imtixaanka ilaahay idinkiisa inaad baastaan inaad wada baastaan waa idin rajaynaynaa qodobka labaad waxaa maalin afraadii hadlay gudoomiyaha gobolka Murad Jeex Timbaro hadalladiisii waxaa ku jirtay haddaynu reer galbeed nahay ma dowladdeenu inuu fidnaa inuu dowlad bari ku doorsanaa anagu hadaan xisbiga mucaaradka wadani ma kala garayno goorta Soomaaliland loo kala qaybiyay bari iyo galbeed ee Soomaaliland madaxweynaheedu qof kasta hadduu bari joogo iyo hadduu galbeed joogaba xaq uu leeyahay inuu isa sharaxo in la doorto iyo inuu wax doorto muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland xaq uu leeyahay Timbaro waxaan leeyahay gudoomiye haddaynu dowladdii reer galbeednimo ku sheeganay waxaan jecelahay inaadan maanta guul iyo ammaan inoo soo jiidin aada ceeb uu nimankay nagu soo afjartay waayo baasha markii hore way naga qaybsanayd oo ceebta waa laynala lahaa laakiin mar hadda tiraa haddaynu reer galbeed nahay dowladdeenna iyo naaridin waxaan kuu sheegayaa dowladdeennu inay tahay haddaynu nahay reer galbeed dowladda dalkii qaybisay dowladda dalkeedii laga qabsaday dowladda qabyaalad ku sultan dowlad waxaan aaminsanahay inay tahay dib u dhac fara badan dadka ku sameysay waxaan kaloo aaminsanahay inay tahay xukuumadii jamhuuriyadda Soomaaliland soo maray shanta ahaa xukuumadii ugu taariikhda xumayd ee ugu liidatay ee ugu nasiibka darayd ayaan aaminsanahay inay tahay waxaa shalay runtii bal gobolada tagay waftiga uu hoggaaminayo gudoomiye kuxeenka xisbiga mucaaradka may gudoomiyaha istaqfurla gudoomiyaha hoggaaminayay sooray wasiirka arrimaha gudaha ah axmed kaayn cabdi maxamed kaayn axmed baa hoggaaminayay waftiga waxay ka sheegeen afkooda inaanay 7 sannadood ee waddanku uu joogay xisbiga kulmiye aanay waxba qaban xukuumadda marka aad leedahay galbeed Beledweyne waa xukuumadda iyadu qiraalka ka ah inaanay waxba qabanin reer Beledweyne oo runtii anigu baan ka soo jeedo gobolka Hawd waxaa shalay runtii tagay waftigaas waddada ay sii mareen waa waddadii 14 sannadood kulmiye lala bariyay war 1 kilometer noo dhiga Daamur waddada ay shalay mareen waa waddada anigu wii ka hor aan maray anigoo nimo walaalna waxaan u sanayay balgoodda ka soo qaadaya dhagxaantii ka soo baxay ilaa la seego karkiiska gaarigayga ga dhufteen ilaa imika gaarigayga geerish ku jira waddada ay mareen waa waddada baabacday waxay u tageen meel ay noogay dhowr bilood ka hor in toosh lagaga umulinayay amba qaliin lagu sameynayay meesha ay tageen waa meel iskuulladeedu ay daasad ku fadhiistaan ardayda runtii joogta anigu waxaan aaminsanahay hadday damiir leeyihiin oo ay dadnimo leeyihiin oo inuun ay u digi waxoonayaan gobolka Hawd may tageen absolutely may tageen waan si aan ogahay inay dad safaari ah Hargeysa ka qaateen oo ay kow ka yihiin shaqaalihii dowladdu ee ka reebanaa inay siyaasadda galaan ee ay xaaraantinimeynayeen xeer 1971 uu xaaraantinimeynayey baa ka qayb galay
waxaan si fiican social media ha looga arkay gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka in Hawd ee runtii iyo waxa uu ku qaato marka dadka safariga lagu wariyay bas baa lagu qaaday Hargeysa laga qaaday cid walbana way lahaayeen runtii anagu dadka la qaaday ma caayno waa dad damir leh waa dad dadnimo leh waa dad iska shaqeysanayo oo runtii cashuurtoodii hadii de wax lagaga soo celiyay anigu saan warka ku hayo 2200 kun oo Soomaaliyeed aan dadka loo diray marka dadku hadda iska in masaariiftooda iyo maalinta kulmiye soo baxaya ay ka qaadanayaan waan ugu hambalyeynaa waxa la war ka qaata lacagta weyn kulli ku codeynaa kulmiye oo deemaanta wajiga noola haray ma jirto kuntii gabagabadii runtii waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkayga jiraayid oo aan leeyahay xisbiga kulmiye anigu maanta ma aaminsani inay doorasho madaxweyne oo dad wanaagsan iyo dad xun la kala dooranaya ay dhacayso waxaan aaminsanahay xisbiga kulmiye inuu u baahan yahay dalkan in laga badbaadiyo marka anagu doorashadeena runtii doonayna waa doorasho badbaado qaran ah ee maxamed waxa doorasho la sheegaa markay laba qof oo amba laba saddex xisbiyo wanaagsan ay wada tartamayaan ayaa la yiraahdo war saddexdan iyo maynu dooranaa waxaan aaminsanahay doorashada maanta aynu dooranayno xisbiga mucaaradka wadani aynu ilaahay idinkiisa rajaynayno inaynu guuleysano waa badbaado qaran ee kulmiye 14 sano wadanka soo xukumayay haba ugu sii darnaado 7 sano u dambeysay oo markay imika leega cadacsii Soomaali kelmadii uu balagubadla ka yiri 7 sano hore waxba maana qabanay 7 dabaan qabanayna markay naarna tii xinif ee isna yiri 7 sano waxba maana qabanay 7 qabanayna markaynu eegna maxaadka aan axmed oo isna la in war isaguna wuxuu nalahaashay in madaxweyne ciruu lahaa isna waan ugu hambalyeynayaa inuu noo qireyn in madaxweynaha wiiga soo in bilaha soo socda noqonayna hadii la haydmo marka kulli kulmiye isaga waan bedelaynaa waxaan inuu ku bedelaynaa cod buu ku yimid cod baynu ku direynaa haloo diyaar garoobay sidii xisbiga kulmiye wadanka looga badbaadin lahaa waxaan aaminsanahay kulmiye intii dhib ay ina soo gaarsiiyay in dambe inaanu ina soo gaarsiin dadka caqligoodna shaqeeyo wixii su'aalana waan idinka jawaabi doonaa hadii la haydmo ana in badan wax garanaysa ku jirto ee xoolo lama hadlayo wasiirku dad buu la hadlayaa anagu midada daabkeeda ma hayno midada daabkeeda iyaga haya waad ogeydeenoo imika gobolnimada gabiley markii anagu gudigii gobolka gabiley aanu la kulanay ayay kisa ku xumayn ah amba irbadan la yiraahdo radiidisada markii haweenida foosh ku yaraad kaatan lagu mudo radiidisada ay ku noqotay in aanu gudiga la kulanno rebel goolana waxaan leenahay de guddi soo samaysto idinkana gobolnimadiina anaga idin hayne nala kulmoon inta nala kulmaysaan ayuba ka xigtay idinkana gobolkiina si dhaqsaa loo soo furfuro iska daa inay degmo waan saxiyaane jiritaanka balgoodan xisbiga kulmiye oo galay iyo nimanka jooga markay run isu sheegno waxaba dhibaysa balgoodla wada loo sameynayo balgoodla gobolka siinay waxbayna been isu sheego in iskaranayna xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisa kuwa maanta joogaba waxa xataa dhibaysa magaca balgoodla dhibaya iska daa inay xuq qabsan runtuna waa taas waxaan aaminsanahay arintaas inay tahay been iyo propaganda ee xisbiga kulmiye oo dadka ku beer la xabsanayo laakiin balgobadda cid hortaagan halka maanta dhigtay waxa xisbiga kulmiye ninna taa la weydiin maayo arintan kale shaqaalaha ka qayb galay soo dhaweyntii wasiir ku socda xukuumadda Soomaaliya maxaad ka xisbi aan ku cadeynaysaan inay yihiin shaqaalaha waxaan ku cadeynaynaa social media haween arkayna waxa kale oo ku cadeynaynaa imika agaasimeyaal ba jira not only the tan un maha balgobadle agaasimeyaalbu runtii wadanku leeyahay agaasimeyaal guud xeer 1921 ayaa ka reebaya in qofka shaqaalaha dawladdii uu saddexda xisbi midna ku suntanaado amba ururo siyaasadeed laakiin qolada nimanka joogta dee wax kale adeegsadaan baanan hayn oo runtii kulama yaabayno wax kasta oo ay runtii ummadda u sheegi lahaayeen been bay noqdeen propaganda ay noqdeen meel kastay taabtaana guuldarre kala kulmayaan sababtaa awgeed bay dadka ay iyagu dee runtii ummada dadku dalkooda iyo dadkooda u shaqaalaha ayaa waxay ku gumaysanayaan mushaharka yar ee runtii ay qaranka ka qaataan iyo shaqada qaranka marka qofkii waa loo hanjabayaa waxa la leeyahay maadaad maanta soo bixi weydo bari waxa lagu calaamin doonaa xisbiga mucaaradka wadani cabsi baa marka dadka u geynaysa
agaasimayaashuna waxan qabaa in iyaguna ka reebayeen sidoo kale waxaan had iyo habeen imika shirarka iskaga hornimaadnaa agaasimayaal baan iskaga hornimaadnaa reeraha shirinaya agaasimayaal baan iskaga hornimaadnaa campaign wada agaasimayaal baan iskaga hornimaadnaa laaluush bixinaya agaasimayaal baan iskaga hornimaadnaa runtii odayaasha iyo dadka muxtarimka 24 saacadood doonayeen in la shiraan marka tanbal guudana anaga markaatibay noo ahayd dib u daawada kulli markaynu dad iswada garanayeen u nahay Soomaalidu waxa la yiraahdaa arij jirimeel lama wada joogto warays kuma seegana dad iskare waayay minihiin malaayiin 4 milyan ay cawda ku wada fadhiyeen u nahay isku abtigay adeerkay in adeerka uu iswada garanayna marka dadka halkan laga qaaday safariga balgowda la geeyay iyo kuwa imika kale sida hoose ugu jira waxaan u sheegaynaa qof kasta oo shaqaalaha dawladda kamida haduu yahay agaasimay iyo haduu yahay maxkamad uu joogo liiskooda waanu diyaarin doonaa hadii la hayno maalin maanta hayno waan soo bandhigi doonaa si cad aanu soo bandhigno doonaa shakhsiyaadka ay yihiin iyo halka ay ka hawlgalayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu furay intixaamaadka wuxuu nagu yiri misool iyo Soomaaliland koona ilaa koona waxaan ku faraxsanahay inuu intixaanka shahaadiga ka bilaabmay erigaas madaxweynuhu malaa markuu lahaa muujisuu ahaa waxaan si aaminsanahay de madaxweynuhu muujin bay tirayay mise dadkiisa aanu run u sheegay runtii in la isweydiiyay qorax badan waxaynu daawanaynay in gobolka Sool ay ka socoto imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la keenay oo laga qaadayo marka anaad iyo aad ugu xumahay in shalay inagu imtixaanka aynu ka qaadanay inaynu shalay inagu imtixaanka aynu inagu lahayn oo inuu dalkeenii iyo dadkeenii ay ahaayeen maanta saacadan imkaan idin la hadlayo uu ka socday imtixaankii dowladda federaalka Soomaaliya soo diyaarisay shahaadiga ahaa ceebtaas iyo magaxumadaas iyo waxaasina waxa dul hoganaya nimanka runtii dadka wali soo hortaagan ee aaminsan in dalka iyo dadkaba gacanta ku hayaan waxaana aanu isleeyahay kulli aragtideyda erigaasi been buu ahaa sababtu been ku ahaana waxa weeyaan dhammaanta laascaanadooda wax ka talinaysa dowladda federaalka Soomaaliya SSC khaatumo waxaad arkaysaa imtixaanka waxa ku jirtay khaatumo waxa erigay waxa ku jiray goormay khaatumo in qaadatay xornimada 25 bay qaadatay ma waxa ay qaadatay ma waxa ay qaadatay marka ay ahaa waxay doontaa ahaato si kasta arintaas u dhacdo waxa arintaas u dultaala xisbiga kulmiye waana ka xumaa arintaas maanta inay dhacdo masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121